سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال ومركلة اي مقال عصب وحاك ستة ونيسان براها اي كلين هاي فيسبوك يوتيوب حديقة هاتيوب رمضان مبارك أيام ان دمان تنبا الله يحي حالات دا سياسة اي دالك مربا مركا كدن ميسا شخ شريف شق احمدنا وحا غسي دراي حالة دا علوس اي كجر تا سوماليا غارحان مغالة دا مقدشو حلي ساحب كي فرماجو او كوهن ان qof kastana tuuladiisa uu dib ugu laaban doono haddii dastuurkan xoog lagu dhammaystiro farmaajo ayaa tegey safaaradda maraykanka ee xerada xalane waxaase hadda kaga dambeeyey madaxweynihii isaga mar ka dhigay ra'iisul wasaaraha shariif sheekh axmed oo ay isla wadaan ololaha ka dhanka ah in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka iyo gabgabada la doonayo in dastuurka bishan lasoo gebagabeeyo sheekh shariif iyo talaabooyinka uu qaaday oo laga cabsi qabo inay isku beddelaan kuwo militari iyadoo awood militari oo xooggan uu ku leeyahay sheekh shariif sheekh axmed labada gobol ee shabeellada hoose iy shabeelada dhexe lagana cabsi qabo haddii uu qaylo dhaamiyo in badbaado qaran oo dastuurka lagu badbaadinayo magaalada muqdisho ay soo galaan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkana aad ka daawanayso barteena nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay sheekh shariif sheekh axmed ayaa uga sii daray xaaladda adag ee siyaasadeed ee magaalada muqdisho ka jirta taa oo looga soo horjeedo wax kabeddelka dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo kaashanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo si dardar leh kuwada wax kabedelka dastuurka qodobo dhowrah ayaa laysku afgartay saddex jabtar ayaa laga soo gudbay ajabtarkii afraad ayaana la marayaa qodobo xasaasi ahaa oo lafdhabarta ka tooganaya mucaaradkana waa la meelmariyey haba ahaatee daawade waxaa muuqanaysa sheekh shariif sheekh axmed in uu tegay saacado kahor xerada xalane safaaradda maraykanka waxaa maalmo ka hor isla e safaaraddan tegey محمد عبد الله فرماجو أو أي سلوذان أو الله كدن كدستور كشيخ شريف شيخ أحمد شيخ شريف قرال أو باهي أيو كشيغي إن أو كلاهد لي سياهي سفارة دا مريكين كا إدال كا صوماليا أريما كو سابسن وحكا بدل كا كا ولا عاي كا إي إني دال بانيان إلا جوجيو سيدو كلانا ودل بداي إن جهاد سياسة دا دال كا أو كسعود دا أي قردان تهي أو مريكين كا أرنتان أو كسمعيو وعن سياية سفارة دمريك إنك الصومالي أو, أو بلن قاضي شيخ شريف شيخ أحمد سلم إذا سيدي فرماجو أو بلن أرنتن إن وحلقة قبن دونو أو حسن شيخ محمود أي كلا هاد لدونان هاد بق تجيتان كشيخ شريف شيخ أحمد حرد حلاني أيام مركلة وح أي موجيني سيدا فرماجو إي شيخ شريف أي ودكستو أو مريان سيدي أي أوفا شيلين نهايين قرشها دمستيرك دستوركا farmaajo io shekh shariif waxay leeyihiin dastuur la bedelayo annaga ma aragno ee waxaan u jeednaa dastuur gebi ahaanba uu cusub yahay oo jeebka madaxweynaha laga soo bixiyey islamarkaana dastuurkii ummadda soomaaliyeed ay yaqaaneen ee kumeelgaarka ahaa muddada ma aha iyadoo taasi ay jirto villas soomaaliya daawade farmaajo io sheekh shariif marka la fiiriyo sheekh shariif ayay aad uga baqaysaa sababtoo ah sheekh shariif haddii uu wadahadal wax ku waayoy waxaa laga cabsi qabaa in uu xoqdo kaarkiisa qabiilka isla markaana ciidamo badan oo isaga aad u taabacsan oo reerihiisa u dhisan in uu la yimaado magaalada muqdisho oo ay ka dhacdo badbaado dastuur badbaado qaran in magaalada muqdisho ay soo galaan xilligii farmaajo sheekh shariif sheekh axmed kaalin weyn ayuu ku lahaa isla ciidamadaasna daawadayaal ma foga ee ma wada dhammaanin ciidamadaas way joogaan hubkoodana way haystaan e qaar dawladda ayay ku dhex jiraan qaarna labada shabeelle ayay joogaan oo cid ay ka amar qaataan qaarkood xitaa ma laha deegaanadooda ayay awood ku leeyihiin marka haddii ciidamadaasi mar qura uu u yeeho sheek shariif sheekh axmed magaalada muqdisho way soo galayaan waa laashaki taasna waxay keenaysaa in qhalalaase magaalada muqdisho ay gasho iyadoo amniga caasimadda uu soo hagaagayey labadii sanno aynu ka soo gudobnay marka sheekh shariif sheekh axmed iyo farmaajo isbahaysigooda wuxuu noqon karaa mid militari isku beddela taasi oo haddii ay dhacdo cabsi xoogan laga dareemayo in xasan sheekh maxamuud godkiisa ay biyo ugu soo galaan maxamed cabdulaahi farmaajo qaramada midoobe ayuu warqado u qorayaa saacad kasta wuxuuna ku leeyahay waa in arrintan lasoo farageliyaa inta aysan xaaladu qaraaraanin oo soomaali aysan kala tegin farmaajo wuxuu leeyahay nin kasto touladiisa haddii uu aado qaran soomaaliyeed ma jirayo dastuurkanna awood laguma meelmarin karo dastuur cusubna dalkan ma xamili karo waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo in dastuurkii dalka uu lahaa wadatashi lagu meelmariyo in wax kabedel lagu sameeyo haddaba dadka farmaajo ka soo hor jeeda aragti aan waxay leeyihiin waa nin riyoonaya waa nin sidii umusha u dhaqmaya oo ilowshadhow ninkan maalinna kuma dhaqmin siyaasadda la xidhiirta dastuurka iyo ilaalintiisa waa ninkii weeraray madaxweyneyaashii isaga ka horeeyey ee hotel maa'idda ku weeraray diyaarad ku weeraray oo doonayay sida lagu eedeeyey inuu la soo rido diiday inay kismaayo uga qayb galaan xalfaddii calaymasaarka axmed maxamed islaam axmed madoobe isla markaana abacunaqabateen saaray dhammaan siyaasiyiintii ka soo horjeeday cabdiraxmaan cabdishakuur weeraray dhammaanna dhacdooyinkaas la leeyahay waa kuwo muujinaya in dastuurka madaxweynaha uu ku tumanayey haddana in farmaajo uu ka hadlo dastuur i ilaalintiisa lagu tilmaamayo mid muujinaysa in farmaajo haddii farmaajihii hore la soo celiyo iyo farmaajaha hadda hadlaya ay labadoodu kala duwan yihiin caadiyan siyaasiyiin badan ayaa dhaliilsan hanaanka dastuurka wax looga badelayo laakiin arrinta cajiibka ah ee xasan sheekh maxamuud uu adeegsaday daawada waxay tahay dhammaanba xildhibaanada maamul goboleedyada dalka ka yimid waxay u ololeynayaan in dastuurkan la dhammaystiro koonfur galbeed markaad fiiriso xildhibaanadeeda iyag iyaga ugu horeeya buntland xildhibaano badan uo ka soo jeeda iyo khaatumo iyaga ayaa uga horeeya wax kabeddelka dastuurka jubbaland haba sheegin hirshabeellena haba sheeginba marka waxaa kuu soo baxaysa in madaxweynaha soomaaliya markii uu xafiiska yimidba uu ka dhaadhiciyey madaxda maamul goboleedyada marka laga tago buntland inuu doonayo in ay xildhibaanadooda ku cadaadiyaan dhammaystirka dastuurkan isagana muddo kordhin uu u samaynayo doorashooyinka maamul goboleedyadana hal mar ay wada dhici doonaan taasi way u meelmartay oo kaarkaasi wuu xoqday xasan sheekh maxamuud waxaana muuqata daawade in hal maamul goboleed oo maanta diidan xasan sheekh maxamuud dastuurka uu dhammaystirayo uu yahay buntland afarta maamul goboleed ee dalkana ay wada raacsan yihiin xildhibaanadooda federaalka ee labada aqalna ay wada taageersan yihiin xasan sheekh maxamuud marka tani waa gool siyaasadeed oo weyn oo xasan sheekh maxamuud uu gaaray ayna adag tahay in la fashiliyo xilligan dastuurka iyo dhammaystirkiisa sheekh shariif sheekh axmed farmaajo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo dhammaanba xasan cali khayre iyo ragga la midka ah way booqi karaan laakiin awood uma yeelan karaan xildhibaanado dhan in gacantooda ay soo geliyaan sheekh shariif sheekh axmed iyo farmaajo waxay heleen boqolaal xildhibaan laakiin gacankuhaynta xildhibaanadaasi maysan sii xajin karin sababtoo ah xildhibaan kasta wuxuu doonayaa marka mudduxuleedkiisa uu dhammaado madaxweynaha maamul goboleedka ee soo dhisay in uu haddana kursiga ka helo sababtoo ah cashir cusub ayuu bilaabay dani wuu soo laabtay madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa soo laaban doona sida hadda wararku ay sheegayaan marka haddii maanta aad ka soo hor imaaddo madaxweynihii maamul goboleedka ee kursiga kusoo siiyey gembar gaaban ayuu kugu fadhiyaa wuu ku sugayaa maiswaalayo maalinkii lagu arko adiga oo kursi raadinayan waa lagula gidinayaa qof walba mark wuxuu leeyahay madaxda maamul goboleedyada inay soo laabtaan hadday bilaabeen oo xasan sheekh maxamuud federaal uu ku soo laabtay is-ilaali dastuurkaaga ucodeey meel gaaban waxaa ka raadso sheekh shariifna waxbaa ku darsan cabdiraman dshukuurna wakudarsan farmaajona waa udarsan marka taas waxay keentay daawade xildhibaanadii ay muddo kooban ku heleen sheekh shariif iyo farmaajo ina meesha ka baaan magaalada muqdisho xildhibaan kasta marka lawaco oo la yidhaahdo warkaalay barnaamijan kuwa haynaa wuxuu leeyahay aniga madaxweynaheyga ayaan ku xiranahay arintan madaxweynahayga maamul goboleedka ayaa aan kala soo hadlay waadareemikarmara sida waa xasan sheek maxamuud dabcan fursad weyn ayuu haystaa daawade laakiin farmaajo iyosheekh shariif haddii ay dhacdo in arinta mid militari ay u bedelaan xalad way adkaan doontaa xasan sheek maxamuudna wuxuu dhedhamin doonaa qaraarka ay leedahay adigoo vilos somaalia ku jira in ciidan militeri ah magaalada muqdisho lagugu soo geliyo weliba tan ay ka dugnaan doonto tii farmaajo oo doorashaha la qabta aysan ahayn tahay dastuurka hala badbaadiyo culays ayna taasi keeni doontaa ilas somaalia xubno badan oo ku jira ayaa waxa ay bilaabeen inay weeraraan oo baraha bulshada ay ka aflagaadeeyaan sheeh shariif iyo farmaajo io inta ku dabafeeshan w ay leeyihiin waa niman qarandumisa waa niman dhibaato badan ka wada guud ahaanba soomaaliya waa niman burburinta dalka loo soo diray laakiin lama garanayo haddii ay ku sii adkaysan doonaan in wadahadal ay wax ku raadin doonaan iyo in wada kale ay wax ku raadin doonaan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya dhowr jeer oo hore si cad ayuuba u diiday in saamiiley uu fursad siiyo taa beddelkeedana wuxuu jeclaystay inuu fursadda siiyo xildhibaanada baarlabaanka soomaaliya iyo guddoonkooda iyaguna ay ka wada doodaan dooda baarlabaanka maalinba maalinta ka dambeysa daawade way sii xoogaysanaysaa ee... waxaana maalin kasta xaadiraya xildhibaan aad u badan waxaana dareemaysaa in halkan howl culus ay ka socoto xildhibaanada haddii qalinka ay ku duugaan dastuurkanna daawade guul weyn oo siyaasadeed ayay u tahay xasan sheekh maxamuud laakiin dadka farmaajo i sheekh shariif taagiirsan waxay leeyihiin maalinka dastuurkan qalinka lagu duugo waa maalinkii xamarna caasimadda laga wareejin lahaa sida ay hadalka udhigayaan waana maalin qof kasta deegaankiisa calan gooni uu ka taagan lahaa uu dhihi lahaa annaga soomaaliya waa ka baxni taas hadday dhacdana iyaduna waa dhibaato kale oo dabcan dadka soomaaliyeed ay wajihi karaan haddaba sidee kula tahay dhaqdhaqaaq cusub ee ay bilaabeen sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed abdulaahi farmaajo maraykan loo dacwoodo iyo qaramada midoobe loo dacwoodo xilligan xasan sheek maxamuud wax ma uga bedeli karaa dhammaystirka dastuurka qaybta komintiga fikirkaaga saliimka ayaad nugu reebi kartaa waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan maadsaned